gudoomiyaha gobolka banaadir ah naduqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar felish ayaa maanta kormeerkadiisa ku tegay xarunta dhalashada iyo sugnaanta iyo xarunta taliska ciidanka ilaalada deegaanka dowladda hoose ee xamar. duqa muqdisho ayaa kormeerkan waxa uu ku urgelayay howlaha kala duwan ee ka socda xarumahani iyo weliba sida looga adeegayo shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. duqa muqdisho ayaa intii uu ku sugnaa xarumahani uu kormeerka ku sameynayay waxa uu warbixino kala duwan ka dhegaystay mas-uuliyiinta iyo weliba saraakiisha xarumahani, iyagoo gudoomiyaha gobolka banaadir ugu warbixiyey halka ay u marayaan howlaha ay u hayaan shacabka muqdisho. kormeerka gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa imaanaya xilli qaar ka mid a shacabka muqdisho ay cabasho ka muujinayeen xarumahani. gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filash ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu kormeer ku sameynayay goobaha ay dowladda hoose ee xamar ka fulinaysay mashaariic kala duwan ee ku aadan horumarinta magaalada caasimadda ah ee muqdisho. aadan cali axmed v o c v magaalada muqdisho.